pasa, rey? Oo keliyaga laba taaban kara la lahaa. Fuad musqusha marka uu ku jiray fiidiyoyadiisa waa lagu raaxaysanayay, waa lala murugoonayay dadka. Daraar qurax may odhan, waa ninka dulan buu ku xidhan yahay, may odhan waa la iska qayilayo jaad, xitaa cagihiina ka dhaadheer baa la iska cunay. Hooyadii markay ooyeysay, islaantiisu ooyeysay, laba odhan orbal u dhib yareeya, laakiin waa lagu raaxaysanay. Cadaaladda hadda soo baxday, dulmi baa dalka ka jira. Reerba maalin ha ooyo, dulumku ku jira ku maanta bilaabmay maahina, waa ku sii jiray, waa ku hee sii jiray. Taas mid baan leh. Waxaan kale oo aan ku noqonayaa dadkan garaadkoogu, qofku maad aragtaheed inta garaadkiisa unbuu hadlaya, wax ka badan ma hadlo, inta garaadkiisa ma hadli karaba. Cabdifataax muusana mid baan leeyahay. Cabdifataaxow, anigu dee waan ku dhaliilo, wax jira ayaan ka hadlaya. Wuxuu hadduu been yahay, uma baahna inaad dee aad baniikayso boodboodid oo maad aragtaheed ilaa qabiilkayga lagu caayo baashkaaga adigoo demokraat ka dhigaya. Waa nasiib darra weeya taasina. Tu aan ku joogsanayana maaha. Aniga ninkii dee raba inuu icaayo Fahmi Maxamed Cumar baa la yidhaahdaayo baashkaa baan usoo furtayo, anaaba ka helaa. Qabiilkayga raba ninkii caayana dee garaadkiisa siiyo. Kuwa af dhaadheer ba wey leeyihiin oo iyagu dee maad aragtay isdifaaci kara. Haddayna isdifaacina iyaga ayay u taallaa. Taa kale mid baan leh. Nin baa isaguna fiidiyo hanjabaada oo isoo gaadhayo bakhfwa seen mahmaha baa tiraahda on répond pas tous les imbéciles par silence mais parfois on les remet à sa place. Nin baa halkaa waqwaqdahayeyo sankan bursoon baad naga tiriyo maxaa caynkana sankan bursoonga ma anigaa keenay mise xeerkiinaa keenay. Aan kuugu daray weliba dumarka iyagaad la mag tahayo waa waxay xeerkiinu dhigay. Cali Muuse ayaa qoray, anigu ma qorin. Waa kii cirday waagii ka cadhooday rasaas u qaatay inuu dilo doonay. Saas baad wixii loola soo baxsaday Faransiiska loo keenayba, aniguna ma qorin. Demarmar waa ka xishoodaa nin dumarkayaga mag ay isku mag yihiin inaan aan u jawaabee, laakiin markaba maarsamaysa inaan kasho loqemia leq plas certain imbécile. Taasna maad aragteed afkayga waxun inaana laga raadin oo anaaba naca marmar. Afkayga anaaba naca. Nin walba waxa uu mataystay uu leeyahay waxa weeyaan anigu wixii investigation ayaa keenay. Wixii investigation waa keenay ninna kaba hadhayo. Ninaan ka hadhaya haba yaraatee ma jirto. Ninka nin dhaliilaya dee isaguba halkaa telefoon buu leeyahay, Facebook deyn kuba leh, ha u qaato halkaa, ha u soo fadhiisto, ha ku jajabiyo, wixii haan ka tegay ha soo saaro. Laakiin nin idil oo weyn oo waxaad arkaysaa lixdan jir oo intuu kula soo hadlale, kan maxaad uga hadli weyday, kan kale maxaad uga hadli weyday. Nin loo digteeyey iyo nin kale ayaan kala garan lahay inay dadkii maad aragtay. Walba telefoon buu leeyahay, ninkii raba inuu maad aragtay dadkan ka soo jeedo oo wax ku dhaliilo ama uu ka hadlo. Go ahead, weliba anaa kuu shaargaraynaya, anaa meeshaad rabtid kuu gaadhsiinaya, adigoona caytamin, adigoo si nadiifa u hadlaya. Marka ninka tuuga ee dalka xaday, anigu horena waan u sheegay, dibna waan u lahay, haddana waan ku celinayaa 2 sannadood iyo 8 bilood iyo 4 saacadood iyo 35 minit ayuu wasiir ahaa. Ninkaasi guri qabyo ah deganaa markii uu maxaanku idhaahdaa wasiirka korena
baalaas laga dhigay laba guri haramuus dhinaca loota ka iibsaday guri kale gaboodka jannateed ka dambaysa vacances de touristiga iskaba daafa waa la yaabin oo waa suujinba marka intaasaan ka hadlay cabdifataaxna waxaan ka hadlay dee distuurka aw ina cumar bedelay aw xeerarka aw ku darsaday sanad walba maad aragtay had marka loi de financeka la marinayo avancementyadu waa gelé baa la idhaahdaa waa gelé marka avancementga adiga lagu ogolaaday ee kategorigaagii bedelay ee kuwa kale han bedeli waayey maxaa markii hore lagugu sameyn waayey muxuu ninka sodogaa markuu imiday kuugu sameeyey waa tuugnimo weeyaan mishaharka rabeelku 4 sano kaba badna xeerarka adduunka ee financeka laakiin 20 sano rabeela markaad qaadatay 40 milyan xoolaha ummadda weeyaan intaasaan idhi intaa haddaad maad aragtay xeedxaad qabtid wax ka duwana dee maxaan ku idhaahdaa wixii baani meel ma gaadhay inaad degaha ka laabato iska socotid laakiin waxa runta waa laga baanikeeyaa ha baanikeyn walaaloy wax cayiyax anigu kuba aflagaadayn inaad maad aragtaheed meeshaada aad aniga qabiilkayga maxay caynkan kolba islaan maad aragtay xitaa dhalashada nebiga haanan garanayn kolba meel video kaga soo duubtiin waa karaama darri weyaan waa karaama darri markaasi waxa weeyaan khayr badan baan idin rajaynayaa uu soconaya halganku cid la cafinaya maleh shaqadaan galayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.